aaska kadib ayaa wariyaha VOA da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle waxa uu la kulmay qoyska wasiir Khadija Maxamed Diiriyo oo uu ka wareystay dareenkooda warbixintan ayuu nooga soo diray marxuumad Khadija Maxamed Diiriyo wasiirkii haweenka xuquuqda insaanka xukuumadda Soomaaliya maanta ayaa lagu aasay halkan oo qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho waxaana ku geeriyay wadanka Jabuuti VOA da barnaamijkeeda qubanaha waxaa la hadlay qaar ka mid ah qoyska gaar ahaan wiilkeeda iyo walaalkeed la dhashay waxaana si kooban ka sheekeyeen bal marxuumad Khadija Maxamed Diiriye iyo doorkii ay ku lahayd qoys ahaan iyo siyaasadda Soomaaliya hooyo alxamdulillaah inuu ilaahay sabri iman ala nagsiyo inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun hooyo isbuucaan iska xanuunsaneed xanuunadaas awgeed dadnay safar gugoonee Jabuuti Kismaayo Beedhabo Tanzania Kenya inta sumarisiyo iska xanuunsan maadan safarku u dambeeyay waxa safarka hadda Jabuuti ku tageyse qadarkeedan intaas ah caafimaad xataa tatoorku ugu maaday loo mar jaga box sameeyay alxamdulillaah inoo qadarta ala meeshaas ah kullu nafsin daaqatul maut anagu waa sabarsanaanay alxamdulillaah Soomaal Maxamed waxaan leeyahay inta islaam ah sabri iman jimil allah naga sii oo waxay ku sheegay xanuunka waxay ku sheegay ma xanuunka caadi bis in uu din ay ahaayso caloosha ay ka xanuunsanayso iyo isheeg murqaha aan laga haayo tutor maxamuud oo maaday xaafad jag abu sameey wax ay qabna xaafad maadkeed waxa dhan laf ka jabin wax kale ay qabna alxamdulillaah laakin qadara meesha taalo taasina ugu baxday laakin isbuucaan bo bukaan iskeed bukaankaas inuu ku shaqeynayso anagu waxaan ahnay hadda daahaan ugu lexe shan waxaan ahnay afar wiil iyo hal gabar iyo daaha ku dareen hooyo waxaa la sheegay inay dadka xariirin jirtay qoyska maaratan nolol siyaasadda iyo qaranka uu shaqeynayay wallaahi isu kooban hadda u soo koobo kulli qofkii maalin la kulmay ama maalin la shaqeeyay afaham kar intaas dhila marka alxamdulillaah sabri iman jasaakallah walaa alxamdulillaah anaga kulli waa noolnaanay inoo alla subxaanahu watacaala waxaan rajaynaynaa inuu gadaashadana xafido ayadna qabrigeeda ka xafido insha allah allah u naxariisto abbaay uu sii marxuumad Khadija Maxamed Diiriye Khadija qof nuu qaybay ahayd allah u naxariisto inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun Khadija waxaan ahay walaalkeed daadi ku xigtay Khadija waxay ahayd qof qabiil ma ahayn qof qaran ayay ahayd 30 sano ugu dambeeyay waxay la soo shaqaysay dowladihii iska bedbedelay ee waddanka ka dhalanayay haday tahay ku meel gaar ah haday tahay federaal waxay ahayd qof dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba magac weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya Khadija dadi ka weyneed ahayd bal isla soo barbaarteen familkiiba ahayd dabeecadda Khadija maxaa loo sheegay dabeecadda Khadija waxay ka mid waxay Khadija walaal kaliya ima ahayn aniga Khadija waxay ii ahayd hooyo waxay ii ahayd aabo waxay ii ahayd walaal waxay ii ahayd garab haddii aan ahay qoyska reer Maxamed Diiriye waxay noo tahay maalin madow ayay noo tahay